xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka wadani khadar xuseen cabdi oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga uu ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland ayaa waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeeray madaxii goobjoogayaasha caalamiga ee doorashadii dhawaan ka dhacday dalka Soomaaliland. Xogayaha ayaa waxa uu ka jawaabay eedaha uu soo jeediyay gudoomiyaha goobjoogayaasha caalamiga ee doorashadii sanadii 2017 ay soo dhaafnay ka dhacday guud ahaanba Soomaaliland ee madaxtooyada si oo dhawaan u jeediyay xisbiga mucaaradka wadani eedeymo. Xoghaye Khadar Xuseen Cabdi oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa: waxa maanta xisbiga wadani saxaafadda ugu yeeray inuu ka jawaabo war saxaafadeed 26-kii bisha maalintii Khamiistii uu soo saaray Michael Walls oo ah madaxii kormeerayaashii caalamiga ahaa ee doorashadeenii dhacday 2017 November 13-keedii hoggaaminayay. Waxa aan doonaynaa markaa inaan bal kelimaad yaroo kooban aanu ka nidhaahno warbixinta qoraalka uu Khamiistii soo saaray iyo maxaa ku dhahdaa saxaafadda uu la hadlay. Marka dhan laga eego doorashadu waxay dhacday 13-kii November, goobjoogayaashuna waxay warbixintoodii soo saareen 5 bilood ka hor oo lagu soo bandhigay London. Waxaa dhacday intaa kadib inuu soo baxay barnaamij la yidhaahdo Baadigo oo sidaa la wada socotaan dhaliilo u soo jeediyey habsocodkii iyo qaabkii ay doorashadeenu u dhacday. Annaguna falcelin aanu arrintaa ka sameynay oo aanu hadal ka jeedinay arrinta markan annagu markaa ka hadlaynay goobjoogayaasha caalamiga ah, hal shay baanu ka hadalnay. Halka shay aanu ka hadalnay wuxuu ahaa inay muuqatay madmadow la xidhiidha habka loo soo xulay goobjoogayaasha caalamiga ah iyo inay muuqatay isku dhaca danaha waxa la yiraahdo conflict of interest, gaar ahaan Michael Walls oo hoggaaminayay guddida amaba kormeerayaasha caalamiga ah ee waddankeena yimid. Waxaa markaa la yaab noqotay in Michael Walls inta Soomaaliland ku soo noqdo tiona arrin doorasho jirin. Arrintii doorashadu dhammaatay mar labaad soo saaro war saxaafadeed uu arrintaasi kaga hadlayo. War saxaafadeedkaasoo isugu jiray eedeymo uu xisbiga wadani u soo jeedinayo xidhiidh uu ka dhexaysiinayo barnaamijkii Baadigoob iyo beel ka mid a beelaha Soomaaliland degta oo dhowaan shir ku qabsatay gacan libaax. Waxa caddaatay markaa tuhunkii aanu qabnay maanta tuhun maaha, waayo statementkiisaasi wax kale ma sheegayo, keliya aan ahayn inuu caddaynayo Michael Walls inaanu dhex ka ahayn arrimihii doorashada Soomaaliland. Wax kale ma sheegayo aan ka ahayn inuu ku dhex milmay arrimaha siyaasadda Soomaaliland ee gudaha. Wax kale ma sheegayo aan ka ahayn inaanu fahamsanayn siyaasadda gudaha ee Soomaaliland iyo sida ay u shaqeyso. Qofka observerka ah roolkiisu wuxuu ku kooban yahay, ku xadidan yahay inuu doorashada ka hadlo, proseskeeda ka hadlo, risalkeeda ka hadlo, isagoo oo siduu methodologyga iyo wuxuu isticmaalo sheegaya. Taa maanta kama hadlayn, laakiin doorkiisa maaha inuu xisbi qaran dhaleeceeyo, doorkiisa maaha inuu xisbi qaran waaniyo. Annagu waana ugama baahnin. Soomaaliland way ka adag tahay inay khilaafaadkeeda gudaha xallisato. Doorashadii dhacday 2017-kii dhaliilo fara badan baa jiray oo isaga ribootka ku dhiisuu sheegay, qaar aanu sheegin baa jiray. Dhaliilahaasoo dhan annagu og xisbigu waa aqbalay, sheeko ka taagan iyo hadal maanta ka jooga midina ma jiro. Laakiin sida aanu wax uga baranayno, sida aanu hore ugu soconayno, sida aanu stakeholderskii kala duwanaa ee ka tirsanaa doorashada ku lug lahaa ama civil society ha noqoto,
ama commissionka ha noqoto ama systemka u dejisan doorashooyinka Soomaaliland ha noqoto sida loo horumarinayo ee looga hadlaayo ee dareenkayga aan uga sheegayno ee aanu ula dhaqmayno wax Michael Walls la weydiinaya maaha wax u yaalana maaha shaqo isagu leeyahayna maaha Xamse Jam Hussein Awowo Star TV Hargeysa.